Ma domanda soo jeedinta. Kow, muddada doorashada tooska ah ee xeer number 14/2021 waxay ka hor imaanaysaa muddada doorashada madaxtooyada ee qorshaysan 13 November 2022. Qodobka 8-aad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda waxa uu dhigayaa in ururada cusub la abuuri doono 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. Sidoo kale qodobkaasi waxa uu dhigayaa in xisbiyadu ay ka dhacdo muddada shahaadada xisbinimo aanay geli karin doorashada madaxtooyada. Wakiilada iyo deegaankaba waxayna ahaanayaan xisbiyo ku meel gaar ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxaan xisbiyo qaran. Haddaba muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer number 14 dhigayo in la qabto waxay ka hor imaanaysaa oo meesha ka saaraysa muddadii doorashada madaxtooyada oo ahaa doorasho dastuuriya oo u jideeyey dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland inay qabsoonto bil ka hor dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha sida ku cad qodobka 39 ee dastuurka, halka muddada liisanka xisbiyaduna oo ah 10 sano uu jideeyey xeer baarlamaan. Midna xeer baarlamaan baa jideeyey, midna dastuur baa jideeyey, ayuu madaxweynuhu leeyahay. Sidaa daraadda waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada iyo muddada liisanka xisbiyada ee ku xusan xeer 14/2021 la waafajiyo muddooyinka doorashada ee dastuuriga ah ee madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, maadaama dastuurku dalku yahay xeerka ugu sarreeya xeerarka dalka. Xeer kasta oo isaga waafaqsanayna uu noqonayo waxba kama jiraan sida ku cad qodobka 128 ee dastuurka. 2. Muddada doorashada tooska ee ururadu waxay ku beegmaysaa muddadii doorashada golaha guurtida oo qorshaysan May 2022. Waa qodobada madaxweynuhu cusqanayo ku soo celiyay xeerka. Sida qorshaysan, doorashada golaha guurtidu waxay qabsoomaysaa 1 sano kadib doorashada golaha wakiilada oo qabsoontay 28 May 2021. Muddadaasi waxay ku beegan tahay waqtiga xeerka cusub ee xeer 14 uu dhigayo in la qabto doorashada tooska ah xisbiyada ururada. Haddaba muddada xeerkan ujeedinaya in la qabto doorashada tooska ah oo 6 bilood ka hor dhammaadka muddada liisanada xisbiyada oo ku beegan June 2021 waxay isku waqti noqonayaan doorashadii golaha guurtida, doorashadaas oo ah doorasho dastuuriya oo ujeedeeyey dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xeerka ururada iyo asxaabta qaranka ay waafajisaan muddada doorashada golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland. Hannaanka doorashada tooska xisbiyada ururada ma waafaqsana xeerka guud ee doorashooyinka 19/20 iyo 19/20. Qodobkan 3-aad ee isaguna maxaan ku raadaa madaxweynuhu ku soo sabaynayo soo celintiisa ay ka mid tahay nidaamka xisbiyada ururada iyo ay ku soo baxaan ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer number 14/2021 wuxuu ku salaysan yahay doorasho toos ah oo heer gobol ah. Waxaana xeerkan u dhigayaa in 3 xisbiyo urur ee doorashada tooska ka hela 120 codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran, sida uu dhigayo qodobka 10-aad ee xeerkan xeer 14/2021. Balse nidaamka xisbiyada ururada ku soo baxay ee xeerka guud ee doorashooyinka xeer number 91/2020 waxa uu ku salaysan yahay doorashada golayaasha deegaanka ee heer degmo. Waxaana uu xeerkaasi dhigayaa in xisbi urur kasta uu gudbinayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka liiska musharaxiinta uga tartamaya doorashada golayaasha deegaanka, waxayna asxaabta ururadu iyo deegaanku ku kala helayaan hadba saamiga codadka ay ka helaan degmooyinka, sida ku cad qodobka 8-aad ee xeerka 19/2020. tan tooska ku qorana waxa weeyaan heer gobol buu leeyahay madaxweynuhu, tan xeerkan ku qorana wuxuu leeyahay waa degmo. Marka halkan wuxuu leeyahay isma waafaqsana. Haddaba xeerka guud ee doorashooyinka xeer number 91/2020 ma dhigaayo hannaanka loo qabanayo doorashada tooska ah. Shuruudaha musharaxiinta ee doorashada tooska ah ee xisbi ama urur looga baahan yahay, nidaamka codbixinta, tirada codbixinta, ku dhawaaqida natiijada doorashada tooska ah, sidoo kale
hanaanka xalinta khilaafaadka iyo dacwadaha doorashada tooska iyo dhammaan qaybaha laga maarmaanka u ah in lagu qabto doorasho toosa oo ay gelayaan xisbiyada iyo ururadu. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada la waafajiyo xeerka guud ee doorashooyinka, maadaama nidaamka loo qabanaya doorashada noocaasi aanay ku jirin xeerarka guud ee doorashooyinka. Qodobka afraad ee madaxweynuhu ku soo celiyay waxaa ka mid ah waa qodobkan: doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada waa doorasho heer qaran. Qodobka tobnaad ee xeerka 1420 ee xeerka waxa uu dhigayaa in saddexda xisbi urur ee doorashada tooska ku hela 20% codad gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran. Haddaba nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada ma noqon karo mid ku salaysan heer gobol, balse waa inuu noqdaa doorasho si guud dalka oo dhan xisbiyada ururadu ugu tartamaan, doorashadaas oo ay tahay inay ka soo baxaan saddexda xisbi urur ee ugu codka badan dhammaan isugeynta codadka oo dhan, maadaama xisbiyada ururadu ay ku dhisan yihiin heer qaran national level. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in hanaanka doorashada tooska ee xisbiyada ururada heer gobol lagu saleeyo doorasho heer qaran ah. Doorashadaas oo ay ku soo baxayaan saddex xisbi urur halka codadka ugu badan laga dhiibanayo dalka oo dhan. Allah mahadle Muuse Biixi Cabdi, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.